xerada tababarka ciidanka badda ee Puntland, halkaan aan u imid inaan soona booqdo ciidanka, ogaado xaaladda ku sugan yahay, bogaadiyo shaqada ay dalka u hayaan, dabadeedna halkaan aan ka sii daayo war saxaafadeed ku saabsan ciidanka iyo xaaladdiisa iyo xiriirka naga dhexeeya annaga iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadnaqo soo dhaweynta ciidanka halkan noogu sameeyey. Waxaan rabaa kaloo ka mahadnaqayaa soo dhaweynta iyo shaqada ay dalka u hayaan, ayaan runtaa rabaa inaan aad uga mahadnaqo. Midna waxaa inaan ka hadlo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya dowladda isku taga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Saa ula socotaan, xiriirkaasi waxa weeye xiriir taariikhi ah, muddo dheer soo jiray, wanaag badan oo uu ka dhexeeyo labada dal, kaasoo ah mid ganacsi iyo mid intaa kasii qoto dheer. Waxaana marka hore aan ku bilaabo marka Imaaraadka Carabtu waa waddan aan la leenahay xiriir soo jireenaas aan sheegay. Waxaa naga dhexeeya, aan ku hormaraya xiriir ganacsi oo yani waxaa la yidhaahdaa biggest trading partner, macnaha waxa weeye waa waddanka marka la yidhaahdo ganacsiga xiriirka ugu weyn dalkaanu Soomaaliya ula leeyahay wey. Waxa Soomaaliya la keenaahi waxay ku yimaadaan dooyo iyo maraakiib ka timaada Dubai iyo Abu Dhabi ka yimaada wey. Waxa dalkaani runtii ganacsigiisu ku dhisan yahay kumayaal Soomaaliya ayaa ka shaqeeya oo ka shaqeysta ganacsi ku leh deegaan ku leh. Saas daraaddeed xiriirkoodu waa xiriir runtii annagu qiimo gaara noogu fadhiya, qadarin gaarana naga mudan, ilaalin gaarana nagu waajibina inaanu samayno. Middeeda kale, dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa naga dhexeeya xiriir xagga amniga ah, amnigaasoo oo ka kooban markaa eegno Puntland iyo xiriir kala dhexeeya la dagaalanka xagjirnimada iyo yani terrorismka wax la yidhaahdo oo ay naga saaxiibaan la dagaalanka Shabaab, Daacish. Waxay kale oo xiriirkaasi uu daarayaa la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka waxa loo yaqaano tahriibta, iyo la dagaalanka burcadnimada mararka qaarkood lagu sameeyo kheyraadka dalkeenna amase kalluumaysiga sharci darrada ah. Intaasoo dhan waxaa qabtaa waa ciidanka maanta halkaan aan ku nibid weeye. Ciidankaas waa ciidan ku dhow 2000, waxayna ka hawlgalaan Puntland oo dhan iyo ka hawlgalaan badiyo biriba. Waxay joogaan Garacad ilaa Boosaaso ilaa Ceelaayay joogaan. Waxay joogaan Garacad, waxay joogaan Ey, waxay joogaan Iskushuban, waxay joogaan Xaafuun, waxay joogaan Baargaal, waxay joogaan Qandala oo ay kula dagaalamayaan Daacish iyo wixii la xiriira. Waxay joogaan Boosaaso, waxay joogaan Ceelaayo iyo ilaal askar ay ka hawlgalaan. Ciidankaasi marka waxay kaloo ciidankaasi ka hawlgalaan biriga oo ay ka dagaalamayaan kulana dagaalamayaan Shabaab, buuraha Galgala iyo Calmadow oo yihiin ciidanka ugu xoog badan, ciidamada ugu xoog badan meeshaas ka hawlgala, iyagoo meelo kala duwan hadda aan carireynin ay ka joogaan kulana dagaalamaan xagjirnimada iyo sharwadayaasha Soomaaliya ku soo duulay. Ciidankaasi waa ciidan tababaran, aan oran karo ciidanka Soomaaliya u tababar fiican weeye. Waa ciidan disibliin leh, akhlaaq leh oo dhowrsan. Waa ciidan garab ku filan oo Soomaaliya cid haysata yartahay ku shaqeeya weeye. Marka ciidankaasi hawsha ay hayaani waa hawl ay Puntland u hayaan, waana hawl ay Soomaaliya u hayaan. Macnaha hadday Puntland ka shaqeynayaan maaha inay Soomaaliya aysan ka tirsanayn, Soomaaliya u shaqeynayaan. Puntland
aad u ogtihiin meesha ay kaga taalla soomaaliya, waxaanu joognaa difaaca u horeeya ee soomaaliya waa puntland. meesha laga soo galayo oo shidadoo ka imaanayso baddaas furan oo dheere ama badda cas iyo indian oceankaba dhib kastoo ka imaanaysa cidda wajahaysa oo ka hor imaanaysaahi waa puntland weeye. marka hadday puntland difaacaanna soomaaliya inay difaac u yihiin weye micnaheed. waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, inaan ka codsanay dowladda imaaraadku inay ciidankaasi tababarkiisa sii wadaan, ay joogaan, waana ciidankuna waa jirayaa. tababarayaasha dowladda imaaraadkuna waa ay joogayaan. hawshii iyo taageeradii ciidanka ay siin jireenna waxaanu codsanaynaa in ay sii labanlaabaan oo sii laba jibaaraan, si ay u awoodda ciidanka ay kula dagaalamayaan intaas caho aan sheegnay, ha noqdaan shabaab, ha noqdaan daacish, ha noqdo la dagaalanka burcadbadeeda iyo jariifka iyo la dagaalanka tahriibtaba, si marka hawlaha ay hayeen ay ugu guulaystaan, nabadgelyada dalkuna iyo xasiloonadana ay uga sii shaqeeyaan. waxaan rajaynaynaa in ay sii wadaan taageerada dowladda imaaraadka carabtu ay siiso ciidanka iyo soomaaliyaba. waxaan idiin sheegayaa marka sidoo kale dowladda imaaraadka carabtu waxay puntland ka waday maalgelin kaabayaasha dhaqaalaha ee puntland, boqolaal milyan oo dollarna ay ku maalgelinayaan, ay ugu horeyso ballaarinta dekedda boosaasood iyo mashaariic kale oo soo socoto. aan rajaynayno inay ku daraan ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo free zoniska, ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo warshadaynta industrial parkiska iyo wadooyin oo hadda hawshooda ay noo socoto. la hadalkooda aan kala hadlayna dowladda isu taga imaaraadka carabta. marka way muuqataa in ama ha noqoto taageerada military iyo tababar ay siinayaan puntland iyo soomaaliyaba, ama ha noqoto taariikhda soo jireenka iyo xiriirka ganacsi naga dhexeeya, ha noqoto maalgelinta ay u samaynayaan soomaaliya, ha noqoto intaasuba, waxay noo caddaynaysaa, noo sheegaysaa hadda marka cid annaga noola siman ama noo bedeli kartaahay inaysan jirin dowladda isu taga imaaraadka carabta. nacadde maaha. oo khaladaha wahor naga dhacana waxaan rabaa inaan ka cudur daaro una apologize garay ayaga in aanu mararka qaarkood sabgarabaada imaan kara, dhib yar baa dhici kara, dhanka soomaalida ka imaan kara. marka inaan taa laftigeeda aanu ka cudur daaro una sheegno inay yihiin saaxiibo aan jecelahay, lana shaqaynayno wanaagoodana aan runtii aada u qiimeynayno wey. marka iftiin badan baa ii muuqda soomaaliya, rajo baa ii muuqda soomaaliya, isbeddel weyn baa ka socda soomaaliya. waxaan rajaynayaa, codsanaynaana in dowladda isumataga imaaraadka carabta iyo saaxiibadayada kale ee caalamkuba ay qeyb mugle ay ka qaataan isbeddelkaa socda ee soomaaliya ay dowladnimadeedii, qarannimadeedii, karaamadeedii, sharafteedii ay dib ula soo laabanayso. meel fiican baan joognaa inaan hor u soconnaa. waxaana u sheegaynaa in aysan la-aantood aanan guushaas noo muuqata aanaan gaari karin. waxaan rabaa marka sidoo kale inaan wax yar ka idhaahdo arrimo maalmo dhoweyd social media gaar ahaan ka socotay. social media runtii wuxuu noqday dabcan waa fiican tahay mediahu inuu waa laba maarmaanu muhiimad gaaru leeyahay, laakiin mararka qaarkood waxaa moodaa social media inay noqdeen meesha soomaaliya laga duminayaba, laga wado propagandada, waxaa jira la sheegayo, ciidamaha baxayay, diyaaradda laga hor istaagay, waxaasoo dhan oo been ah iyo khuraafaad ah oo baryaha laga waday media sax maaha. marka waxaa wanaagsan media inuu ahaado mid mas-uuliyad wata, responsible media loo baahan yahay. waxaa been in la sheega ma kaliya ma aha social media, media caadiga ah oo aan aqoon jirnay ayaa u jeeda mararka qaarkood warar been oo khalad inay sheegayaan. salaalahaada saaxiibada Voice of America iyo ninka la yidhaahdo ninka wariyaha Haruun Macruuf waxa uu qorayay oo beenta oo uu ka dhigay inay news tahay saxa source fiican uu ka helay wax jira maha waxaasi. marka waxaan rabnaa in aan laga shaqeyn xumaan soomaaliyeede, wanaag soomaaliyeed inaad yacni aada ka shaqeysaan, oo waxaa la rabaa aada waxa saxa sheegtaan. wixii official ahna
dowladaha cidda saxda ah ood ka wareysanaysa inaad taqaaniin baa la rabaa. Marka waa idiin sheegaya inaas arrintaasi ay sax ahayd. Waanaan ku dhiirigelinaya, imiku yani tirtirsiinaya in aad warka kiisa saxda runtaa in aad tirisaan. Soomaaliya waxay maraysaa xaalad aad u wanaagsan, dhanka kalena xaalad kala guur ah, crossroads baanu joognaa. Marka meesha aan ka aadnaahi, wadada aan qaadnaahi, haddaan mid khaldan qaadnana meel khalada ku dhammaanaysa, haddaan mid saxa qaadnana meel saxa ku dhammaanaysa. Waxaan rajaynayaa inaanu qaadayno midda saxda ah. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya ay guulaysan doonto, horuna mari doonto, annaga iyo saaxiibadayada oo wada soconaana aanna gaari doono goolka aan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, khayr baan idin rajaynayaa. Waxaan rabaa marka inaan laba kelmadood ku idhaahdo luqad gaaleedka miya la orinja afso caan waxaa la yihahdaa luqada ajnabiga luqad qalad meel okay bismillah raxmaan raxiim thank you for coming here it's a great pleasure to be here at the BMBF base in Bosaso Puntland and I came here to oversee the activities of the BMBF forces in Bosaso and in Puntland and to see the situation of the base here and also to have a dialogue and discussion with the trainers and also with the commanders of the BMBF forces here in Bosaso. I would also like to make a statement regarding the long-standing relationship and the long-term relationship and the historical relationship between UAE and Somalia and particularly their activities here in Puntland. UAE has a historical, as I said, relationship between historic relationship with Somalia and particularly Puntland and is the biggest trading partner of Somalia. It is the dhows and the ships from UAE that are the backbone and the lifeline of Somalis all over Somalia and particularly Puntland. Thousands of Somalis reside and have a gainful employment in UAE, unlike any other country in the region. We cherish and value their relationship. UAE is a strategic partner in the fight against terrorism, against piracy, against illegal fishing, and against illegal human trafficking in Somalia and particularly in Puntland. The UAE have trained and equipped more than 2,000 forces, BMBF forces, in Puntland, and they were here since 2010. These forces are based in all over Puntland, from Garaad to Bosaso to Alayo. They are in Garaad, they are in Eyl, they are in Skushuban, they are in Hafun, they are in Bargal, and they are in Gandala fighting ISIS. They are in Bosaso and more other places. They are also fighting Al-Shabaab in Galgala Mountains. They are the finest, the most disciplined, and the best trained force in Somalia. If UAE, we expect that the UAE will continue its support of these forces. And without them, there will be a security challenge in Puntland. And this will only help our enemy, particularly Al-Shabaab and ISIS. We ask our UAE friends not only to stay, but to redouble its efforts in helping Somalia stand on its feet and to help Somalia in its fight against terrorism so that Somalia can protect its sovereignty and territory. I would also like to state that UAE is investing heavily in Puntland and in Somalia. As we all know, UAE is investing hundreds of millions of dollars in expanding the Bosaso port. This will be the biggest investment ever in Puntland. We are also expecting more investment from UAE, including infrastructure development, roads, free zones, and industrial parks. Therefore, UAE is an indispensable ally of Somalia.
No other country can replace for them in their support to Puntland. We apologize for any inconvenience that may have inadvertently faced Somalia. Lastly, I would like to say a few words about the sometimes irresponsible social media. Social media became a venue for spreading lies in the windows and sometimes causing irreparable damage to the name of Somalia. I ask them to refrain from such behavior. They were lately spreading rumors that UAE is leaving Puntland, that the airplanes denied departure from Bosaso. These are unadulterated nonsense. UAE is here to stay, and they will not abandon Somalia in their hour of need. Somalia is going through a difficult, critical period, and we are at the proverbial crossroads. We need the support of our international partners, particularly UAE. I see the light at the end of the tunnel, at the end of the dark tunnel, and we can reach there with your help and your support. Thank you for listening. madaxweynaha uu hadlay waa ujeedeen waxa uu ka hadlay arrinta imaaraadka oo sheegay in ay Puntland mowqifkeeda taagan tahay ku saabsan imaaraadku ilahay dowlad taageersan Puntland halkan ayaan ka shaqeynaa wardhow wararka kale waxaa hadlaya haddan xildhibaanada aqalka sare ka socda ee Soomaaliya sanatarada soomaaliyeed ayaa hadlaya magac ahaan iyo weji ahaan wax yar baan idin kaaqa waa mahadsantihiin inaad timaadaan halkan waraysigan madaxweynuhu bixiyena aad qaadaan annaga waxaa sharaf noo ah anigo saaxiibkay maxamuud inaanu kala soo qayb galno madaxweynaha booqashada uu ku yimi xarunta ciidanka badda ee Puntland oo runtii maalintii la furaayey baa igu dambaysay aniga maanta waa yaa inta ay leedahay siday u kordhay waxa meeshii ka dhismay iyo hadda sida baaxaddeedu tahay waxay u qalantaa ciidanka la sheegay mingaracad ilaa ceelaayo oo xeebtii ah laas kore ma ku jirtaa intaasoo xebtii ah iyo intii magaalooyinka miyiga ahayd oo gaar ahaan buurihii galgala ku jira ciidankaa ka qayb galaya oo hawshooda oo maalin walba rufays ku jirayo dagaal xaruntii laga maamuli lahaa oo tana waxaan isleeyahay waa u qalantaa inta ay baaxaddeedu leegtahay iyo siday u qalabaysan tahay iyo waxa ka samaysan waa uga mahad celinaynaa dowladda imaaraadka taageerada ay siiso ciidanka tababar ahaan dalabayn ahaan nooc walba oo ciidan ku howlgalaayo oo ay la garab taagan tahay waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa sida madaxweynuhu u dhigay anigoo ka mid ah senatorada dowladda federaalka soomaaliyeed weliba ah guddoomiyaheed xiriirka arrimaha dibadda waxaan hoosta ka xariiqayaa sida uu u dhigay inay tahay sidii ugu saxsanayd waa ka warqabtaan annagu senateerro ahaan heer qaran baanu ku masilaa Puntland senatorada aniga iyo maxamuud iyo 11 annagoo ah waxaanu nahay xubnaha masilaya Puntland aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya qarankii oo dhan baanu senatarro u nahay laakiin gaar ahaan waxaanu senatarro u nahay mas-uuliyaddeeduna naga saaran tahay Puntland si gaara
waqtigan aynu hadda ku jirno waxaanu arkaynaa maalinba maalinta ka dambaysa Puntland inay samaynayso horumar xaggii amniga ah, inay samaynayso horumar xaggii kaabayaasha dhaqaalaha oo hadda uu carabka ku dhiftay. intay soo jirtay Puntland iyo intii ka horreysada dowladihii Soomaaliya ka jiray ay soo jireen, inta ay hadda halkaa ka hirgelinayaan, waxuu dhignaa 235 milyan bay ahayd. Dagaad kaliya hadda 350 ku dhawaad ku baxaysa halkaa. waxaa fiican dadka reer Puntland inay dareenkaa qabaan, inay ka mahadceliyaan, inay tusaan abaarka lagu leeyahay xawiyaha. waxaan dareemayaa runtii hadal uu madaxweyne strategic partner af Soomaali haddaad u tarjuntaan maxay noqonaysaa? waxay noqonaysaa cidda ugu muhiimsan in fasiro maaha eray Soomaaliya, laba eray oo Soomaali oo aan bookii digomahayo, laakiin waa cidda ugu horeysa oo ugu muhiimsan oo aanu wax wada qabsanayno. cid noo bedeli karaan noo bedeli kartaana aanay jirin hadda. inaan marka xurmayno, inaanu uga mahadcelino, inaan oosannahay waxaanu isu nahay inaanu dareensiino waajib weyn. waxa Ilaahay siiyay aan ka mahadcelino Islaan maaha. waxaan rabaa inaan u sheego reer Puntland iyo Soomaaliyaba saaxiibadeena inaynu ka garanno wey. caadifada iyo warbaahinta bulshada oo madaxweynuhu ku celceliyo marar badan warkii oo aan sugnayn ama iyagoo aan goobtii joogin loo soo tabiyey oo ay si u dhigayaan khatarteeday leedahay inaynu ka taxadarno. بسم الله الرحمن الرحيم كنت ما في نظر فحط إن أنا كنت صوب أغني أنه هذا السفر كوبان بان كوني علي سمتك وحين أصل عن سفر كوني وصاب سفر كوني وكوبان بان دلك يديان كنا رسول دورتي ولا تصعب بروكشين في أمسنين في بيبكا هاي هل كان إنا ما صوب أغني فحسنا حروتا رنتي أنا شخصيا عقا أهم ما أنتي أقول ميسي وان بيبكا هذا كي تلقوا لها سميسة تجارة waxyaalihii keenay baan rabaa laba qodob inaan ka xuso. waxaa la socotaan 2009 iyo 2009 dhammaadkiisa iyo 2010 dalka waxaa ka jiray waxa la yiraahdo cadbadeed waalan oo halis gelisay marinkii ganacsiga adduunka oo dhan iyo soomaaliya fitrigiisa. kadib ayaa fikirkan ah in la abuuro, la aasaaso ciidan ka hortaga jarimooyinka noocaas oo kale oo international isku ahayd runtii ganacsiga guud ee adduunka iyo tan soomaaliyaba bay sarreysay. waxaa xusid mudan at the same time aan uga mahadcelinaynaa dowladda imaaraadka oo noqotay dowladdii ugu horreysay markaa barnaamijkaas as a donor kuwa ka qayb qaadatay oo fulisay ilaa iyo maantay oo almost 8 sano ku dhowna gacanta ku haysay oo maamulaysay oo fankana haysay taas runtii ciidankii u bagayay oo naftooda u huray oo difaacay
iyagay ahaayeen markii 300 oo wiilay ka soo degay heebaha Soomaaliya heebaha Puntland wiil gaar ahaan ee difaac adagna ay ka galeen waxa halka ka dareemaysaa inuu yahay backbone ama u dhaxad u yahay amniga guud ee Soomaaliya iyo amniga gaar ahaan Puntland wiil ee mashruucaas runtii ee waa wax taariikh ah xusid doonto waxa aad loogu xiray strategic partner runtii masalixda iyo ilaaqaadka arrimaha dibadda ee wadan kasta uu ku saleysan yahay interest iyo masalix sidaa darteed waxaan annagu aragnay in Soomaaliya masalixda ay ku jirto in la xeeriyo dowladaha oo idin in ay noqoto mutual interest masalix la wadaago oo ay ku dhisan tahayna isfahan iyo diblomaasiyad sax ah taas ayaan runtii iyadana aan dhibaa inaan xuso midda kale runtii waan rabaa guud ahaan iyadana Soomaalida iyo qolooyinkan international community iyo bahda كل وطن ما إذا أدرى خلق المدينة واحدة ما أنتي مرعد بلادك إنه سنقلك كجري وحقيب كأه بسيد عيلك حتى يو أوبريشن بدن أنك جلي كلي إن عيدا لسمي رد على ميا وحي كان في إن البطان ووح بدن يسيسي سمي يوبريشن بدن نفك جلي لكن سمين دي سكلي أي وحي هاي إن أدوك ما أنتي almost رعي بترين بعد بلادك هو سكيور جريسي مسألة دي بود أدوك الناس waa maasantiin anagu waxaan madalna waxay tahay wado ee Puntland baan madalna iyo Soomaaliya guud ahaan inta soo madalna laakiin waxa asal ah in dalkaani dadkaani ay wada tashi iyo horumar kasta lagu dhis garayo waa ku maasantiin inta sanad walba madaxweynuhu waxa uu qabtay su'aalaha la weydiiyo ee wajidan ee guuda waxa kamida ee wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee waxa kamida xildhibaan mashruuc oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee iyo sidoo kale senator Juurida ayaa sidoo kale kamida ayuub ayaa la taagan ayuub ee goormay ku noqonaysaa inay helaan dadku waxyaabaha xaqiiqda ah insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow marka hadda madaxweynuhu baxo aan toos u helo inshaallah ay ay way meeshaan aan ku jirno waa xarunta ciidamada ayaa hadda waxay sameynayaan salaamaya madaxweynaha cabdiwal xaal gaas waa markii koowaad ee go'aan noocan ah waxaan ogsoonahay in dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadku ay xiriir ku soo saareen waxaan ogsoonahay in sidoo kale ay dowladda Imaaraadku ay ka hadashay arrimaha Soomaaliya dhowr jeer waxaan ogsoonahay sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay go'aan ka soo saartay hay'adda taageerta ama la wareegtay dekedda Berbera ee DP World ee balaarisa dekedaha adduunka waxa xilligaasi markaasi madaxweyne gaas ma uusan qabnin oo ka aamusay go'aankii baarlamaanka waxa jiray shirar ay golaha wasiiradu yeesheen xilligaasi oo ay ku kala qaybsameen inay natiijo isku raacaan arrinta imaaraadka ku saabsan laakiinse markii intaasi ay dhacday oo go'aanka uusan cadayn madaxweyne gaas iyo dowladdiisa ayaa haddana waxaa jirtay in wasiirka gaashaandhigga iyo Soomaaliya ay sheegeen in ciidamada imaaraadka tobanaad oo ay joogaan ay dowladdu la wareegayso taas ayaa waxay keentay in taas ayaa waxay keentay in ay marka dhaqdhaqaaq halka ka jiray la sheegay oo dadka qaar ay xitaa helay sheegeen in ciidanka ay imaaraadka iyo saraakiil imaaraadka ayuu madaxweyne gaas beeniyey maanta waxaanu sheegnay in arrintaasi jirin wuxuu sheegay taas waxba aysan ka jirin waxa kale oo gaas ku sheegay in go'aankoodu uu yahay in imaaraadku wax badan u qabtay Soomaalida wuxuu sheegay in naga mahadceliyo wuxuu ka soo hada qaaday ciidamo ka kala tirsan Puntland oo ciidamada badda ah oo sheegay dhowr xarumood oo Puntland ka tirsan waxa ka mid ah meelaha uu sheegay galgala waxa ka mid ah meelaha uu sheegay dagaalkii lala galay Al-Shabaab markii ay katiibisay soo jeeday garaad waxa uu sheegay in burcad badeed lambarkeedo hoos loo dhigay ay ciidamadan BM ismeed ay qayb ka qaateen madaxweyne gaas hadalku waxa uu weheliyay xildhibaan Juurida oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya iyo mashruuc oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadoodu waxay sheegeen in xildhibaanada heer federaal yihiin laakiin haddana waxay ku adkaysteen inay metelaan Puntland oo ay ku qadiyad yihiin wixii Puntland ay dal u aragto waa la maqayseen waxa uu sheegay inuu dabcan su'aalo uu ogolaaday isagoo ka soo baxay qabsaday waxaan isku dayaynaa marka xigta inaan u tagno xildhibaanka Soomaaliya goor dhowr waxa daawad ka qaadanayaa madaxweynaha gaas ee Ingiriiska iyo khudbadiisa oo Soomaaliga kula hadlaya tan Ingiriiska waxaan u faahfaahinayaa imaaraadka iyo wadamada
dowladda kula hadlayo ta Soomaaligaana oo kula hadlayo Soomaalida ee madaxweyne gaas kama uusan hadlin mowqifka ay ka qabaan arrinta wasaaradda ee gaashaandiga Soomaaliga soo baxday ku saabsan ciidamada Imaaraadka oo dhan Soomaaliya la wadaa kaliya wuxuu difaacay in ciidamada ay muhiim yihiin xarumaha ciidamada ayaa la geeyay meelaha lagu toobarto suura ayuu la galay khudbad taariikhi ah ayuu ka jeediyay ciidamo ka tirsan xutubyada ka tirsan ciidamada BMFBF ee badda Puntland kuwaas oo salaan sharaf ka qaatay halkaas ayuu ka hadlay isaga iyo saraakiisha ciidamada